salaadinta hoggaanka dhaqanka beelaha gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa shirkan jaraa'id maanta waxaa ka soo saaray abaaro baahsan oo ka jira guud ahaan gobollada Awdal Salal iyo Gabiley, oo abaarahan horay uu dhowaan uga hadlay maamulka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, uuna sheegay in abaaro baahsani ay ka jiraan deegaanada gobolka Awdal iyo Salal. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo Caaqil Barkhad Giire oo iyagu ka mid ah hoggaanka dhaqanka beelaha gobollada galbeedka ayaa waxay si adag u sheegeen in abaaro baahsani ay ka jiraan guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal, na ay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland. Qurbajooga ka soo jeeda guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan: waxaan maanta ku dhawaaqaynaa, waxaan dhammaan maanta ugu yeeraynaa, waa culimmada ku wargelinaynaa, cid kastood baan ku xasuusinaynaa, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dhammaan ciddii Ilaahay wax siiyey ay ka soo jeeda gobolladan iyo cid kastaba, waxaan ugu baaqaynaa qurbajooga in aad dadkii miyiga ahaa ay abaar 20 bilood iyo ka badan ay haysato 2 sano ee goob gaadhay, abaartaas xoolahoogii ay tegeen, guryahan ay ku soo wada hoydeen. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo Ilaahay baryayna oo Ilaahay horaba hoos joogna, maantana hoos joogna, baryada Ilaahay marna lagama dhargo, Ilaahayna ka rajayna gacantiisa lagu dhargaa, gacantiisa inuu Ilaahay gacantiisii ku keeno, ku barakeysan ku keeno. Waxa weeye warku waa intaa la yidhi kolley dawladdu dee waxa weeyaan way ogtahay inay abaar iyo dhibaato jirta way ogtahay, laakiin waxaanay ogeyn dhimashadu halka ay maraysaanay ogeyn, waxaanay ogeysiinaynaa sida uu Suldaanku u sheegay in abaartii la ogaa dhimashadeedii ay dhacday xoolo inay tageen dadkiina inuu ku xigo, dee Ilaahay baana ka cafay. waxaana weeye dee dadaal baa jira, dadaal baa jira oo dowlad laga yahay, dad islaama laga yahay. waxa weeyaan arrintaa iyada ah waa in si degdega gudaha iyo dibadba dowladdu dalkeega iyo dadkeega ugu gurmato. Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay ummaddiisa, inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baan baryadiisa, Ilaahay baan baryaynaa. taay waa sidaa. qodobka kale labaadna waxaan leenahay, sidaa salaadiintu ay sheegeen, bini'aadamku kolkay adeeg gudaha iyo dibaddaba waxaan leenahay gurmadu dadka ayuu baahan yahay. hay'adaha waxaan leenahay gurmad baa loo baahan yahay, dowladda waxaan leenahay gurmad baa loo baahan yahay. waxaan leenahay Ilaahay, Ilaahay baa dadka naxariistiisa Ilaahay baryaynaay. war dadka maanta heerkii ugu liitaba la taagan yahay. waxaan leenahay hal la xasuusto oo xagga Ilaahay loogu dhowaado. axmed diriye ciltire telefishanka caalamiga ee SBC magaalada Buurama.